dood cilmiyeed ku saabsan sida dhallinyarada Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan karaan horumarka iyo nabadda ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixinta warkana waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Muuse Cismaan Abto. Dood cilmiyeedkan uu soo qaban qaabiyey maamulka jaamacadda Jobkeeye ayaa waxaa looga hadlayay doorka ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, ay ugu qayb qaadan karaan horumarka iyo dib u dhiska dalka. Aqoon-weyso idaarsiga ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka jaamacadda Jobkeeye, ardayda wax ka barata jaamacadda, dhallinyaro, waalidiin, aqoon-yahanno, maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha dhinaca arrimaha bulshada iyo xiriirka dadweynaha iyo marti sharaf kale, waxaana laga dooday sidii dhallinyarada Soomaaliyeed ay ugu qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska iyo horumarka dalka. Qaar ka mid ah dhallinyarada ka hadashay goobta ayaa tilmaamay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dowr muuqda ka qayb qaadashada horumarka iyo dib u dhiska dalka, iyagoona soo jeediyey talooyin wax ku oola. Maamulka ku-xigeenka jaamacadda Jobkeeye, Professor Cabdisalaan Axmed Malla, oo ka hadlay halkaasi, ayaa ku booriyey dhallinyarada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan fursadooda ayna ka qayb qaataan horumarka dalkooda hooyo. Dalkaaga hooyo laguma dhaamo. Dhallinyaroy, waxaa la idinka rabaa inaad u soo jeesataan dalkiinna inaad dhistaan. Waxaadna ku dhisi kartaan aqoonta. Jahli wax laguma dhisi karo, aqoon baa wax lagu dhisa. Alcilmu nuurun waaljahlu dhulaam. Jahligu waa mugdi. Gudoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa kula dardaarmay dhallinyarada gobolka Banaadir inay ka qayb qaataan horumarka iyo dib u dhiska dalka. Runaantii dood wadaagaan quruxda badan ee dood cilmiyeedkan aad ayuu noo dhiirigelinayaa haddaanan dhallinyarada gobolka Banaadir. Waxaan aaminsanahay dhallinyarada inay wax dhisi karaan, waxna dumi karaan. Dalkan wuxuu soo maray marxalado fara badan, 25 sano oo burbur ayuu soo maray. Burburkaasna waxa samata bixi karo waa dhallinyaro maskax fiyo oo hadda dadkan horteeda fadhiya ay ka muuqato. Markaa u istaagtid wax walba waa u qaban karnaa dalkeena. Muuse Cismaan Abto, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.